Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada Sasa Media. Maanta waxa halkan ila joogto walaashay Faadumo Ciise oo rabta inay noo soo gaarsiiso program sidii aan u wacdi lahayn walaalayaashan siiba waalidiinta oo ku nool magaaladan iyo agaarkeeda. Walaal Faadumo, soo dhawaa. Yahay waa dhawaahay, waana mahadsan tahay inaan studiogaaga igu soo dhaweysay. Walaalayaal, saan u sheegay waa ogtahay dalka aan joogno waa dal iska barakeysan, Mareykanka degannahay. Waalidiin badan ayaa dhib ku haya dalkan, siiba xagga caruurta iyo xagga waxbarashadooda iyo sidaa caruurta u barbaarin lahayn. Marka maadaama adiga aad waalid aad tahay, kow, haddana midda kale aad tahay macallin oo aad tahay qof maanta maasha Allah dalkan waqti dheera joogay oo si fiican u kala kasaayo, maxaad u sheegi lahayd waalidiintan ku nool magaaladan ama dalkan Mareykanka? Waa mahadsan tahay Yaxye. Anigu horta ma ihi exporti oo ilmaha iyo waalidiinta siday u wada noolaan lahaayeen soo bartay, laakiin intaan aniga waxbarashadayda iyo ilmahayga aan ka bartay iyo iskuulada aan la shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay hooyo iyo aabo wada shaqeynhaya haddaad rabtid ilmo inaad korsatid. Marka haddii aan labadeenii gacmo isa siinayno, waddankan waxaan isleeyahay waad ka nabadgelaysaan dhibaatada jirto. Laakiin labadeena hadduu qof maqan yahay ama hooyadii keliya ay joogto ama aan shaqo focuskeena saarno iyo waqtiga timekeenaga badan aan shaqo gelino, waxa waa ilmihii waxay ka faa'iidaysanayaan, chaaniskaasay ka faa'iidaysanayaan, baan isleeyahay. Wallaahi taas horta waa runta, waxaana xaqiiqo ah in hadda haddii aan guud ahaan aan fiirino aan caruur badan ay jiraan oo dhinaca ay ku biireen xagga madraagada ama caruur badan oo jira oo haddan annaga nagala xiray, taasna waa mid annagoo dhan dhib nagu hayso. Yaa hal waalid haddii qof laga xiro, dadkeenu dhanaa laga xiray. Marka maxaad is leedahay, waa maxay mas-uuliyadda maanta? Sidii waalidiinta sideebay iskula shaqeyn karaan aan taas aan uga hortegi karnaa? Anigu waxaan isleeyahay horta in loo shaqeeyo waa loo baahan yahay, oo hooyada iyo aabbahaba ay shaqeynayaan. Laakiin hadday ka maarmaan oo qofkood shaqeeyo, qofka kale inuu ilmaha waqti fiican geliyo aad bay u fiican tahay. Tan kale, shaqada waqtiga aad qaadanaysid waxaan jeclaan lahaa inay noqoto waqtiga ilmahaaga ay iskuul ku maqan yihiin, oo waqtigii ilmahaaga ay guriga joogaan aad galabtii oo kaleeto, you know, 5 o'clock oo kaleeto, waalidkii iyo ilmihii ay isku imaadaan, aad la fadhiisatid, cunugaaga weydiisid maanta waxa iskuulka ka soo dhacay, maanta wuxuu soo sameeyey, xaaladiisa aad wareysatid. Halkaas waxaa ka dhalanaysa wada xiriir waalidka iyo ilmaha ka dhalanaya. Laakiin hadduu aabihii maqan yahay, hooyadii shaqo ku maqan tahay, dee cunugii wuxuu noqonaya waxaa ku korinhaya isaga, iyo hadduu fiirsanahayo iPad ama fiirsanayo TV, wuxuu TV-ga ka arko unbuu ku korayaa iyo wuxuu iskuulka ka soo bartay. Wallaahi taas waa runtaa. Marka midda kale aan rabay inaan ku diyo waxaa waaye, saad og tahay waalidiintu waa kala baxsan yihiin. Dad waxaa jiro maasha Allah oo luqadda aysan dhib ku haynin, dad waxaa jiro oo iska barakeysan oo shaqada xataa saas oo waqti u haya caruurtooda. Haddana waalidiin kale waa jiraan oo luqadda aanan ka saynin oo aanan Mareykanka sidii oo systemkiisa aanan si fiican uga dhaadhacsanayn. Haddii aniga aan ahay kasoo qabo waalid aan ahay, aan luqadda aanan ka saynin, aan dalka aan ku cusbahay, maxaan caruurteed u qaban karaa? Sidee baa caruurteed ugu dadaali karaa? Yaxyo, waa runta. Waalidkeenu waa labo. Waa waalid luuqad yaqaana oo waddankan wax badan joogay, iyo waalid waddankan ku cusub oo aan luuqadiina ka sayn waddankiina ku cusub yahay. Haddii aad tahay waalid aan luuqadii ka sayn oo aan fahamsanayn ilmaha iskuulka waxa laga soo siinaya, xaashiya loo soo diraa ama emailka lagu soo diraayo, waxaa samayn kartaa dadka iskuulka la shaqeynayo oo luuqadaada ku hadla, xiriir la samee, weydii cunugaaga waxaad bartaa cunugaaga sida loo fiiriyo gradekiisa, sida passwordka iyo emailka loo set up gareyso, ilmihii waxbay yaqaanaan, ilmahaaga isticmaal. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas xiriir ka sameey, haddii ilmahaaga aysan garanayn intaasna, qof iskuul kasta wuxuu haystaa qof luuqadaada ku hadla, qofkaas inaad xiriir fiican la samaysid oo la macaamishid aad ayay u fiican tahay. Ilmahana waa inaad ka warqabtid wiig kasta waxay soo barteen, si aysan u dibdhicinin, because hadday dibdhacaan 2 bilood 3 bilood waxba kama qaban kartid, wixiina macalinkiina already wuu dhaafay imtixaankii ama bahalkii wixii ay samayn lahaayeen oo dhan, cunugaasna waxay noqonaysaa quarterkaas inuu dhaco. Wallaahi taas waa run. Waxaan kaliya idin leeyahay insha allah tacaala programmada waa soo badanayaan, kasoo qaybgala idinkana insha allah tacaala codkiina kasoo dhiibta, insha allah waa isku dayeyna inaan wixii jira la socodsiino. Waana mahadsantihiin. Jazaakallah khayr.